munaasabadan oo lagu dahfuray waxbarista 85 arday oo xirfadaha farsamada gacanta ka baran doona macadka farsamada gacanta Garoowe ayaa lagu qabtay magaalada Garoowe waxaana ka qayb galay masuuliyiin ka tirsan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dawladda hoose ee Garoowe ardaydan oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa muddo 6 bilood ah baran doona noocyada farsamada gacanta waxaana taageeraysay hay'adda NCA Injineer Maxamed Diiri maamulaha macadka farsamada gacanta Garoowe ayaa ardayda kula dardaarmay in ay ka faa'iideystaan fursadan ay heleen. Waa idin ku boorineynaa inaad wax barataan oo ku dadaashaan chance-ka aad maanta hesheen. Chance-ka aad maanta hesheen tacliin farsamo lacag la'aan adduunka kama dhacdo. Waad ogtihiin xitaa markay yaryareedeen dugsi iyad soo gashay dugsiga xitaa Qur'aanka lacag baa laga qaadayaa. maanta waxa lagu yiri warkaalay lacag dhaan wax ku baro oo adigu qof iska isku maamula noqo ha oran shaqadu waa ceeb shaqo ceeb ma aha waa lagu faanaa shaqada waa lagu faanaa Daawud Maxamed Daahir oo ka tirsan hay'adda NCA ayaa ka warbixiyay ardaydan iyo waxbarashada farsamada gacanta ee ay baran doonaan marka horeysa maanta waa maalin farxad leh anigu soo dhaweynahayo ardaydan 85 arday oo ka kooban wiilal iyo gabdho oo NCA maalgelinayso santahay inay ka caawiso ardaydaasi toosay ku baran lahaayeen xirfad iyo farsamo 85 oo ka kooban 45 gabdho ah iyo 40 wiilal ah oo kala qaadan doona koosas far badan KNCA ahaan waxaan u maleynayaa barnaamijka strategic plan-ka anaga hay'adda 2024-ka waxaa qayb weyn ka ah sidii kor loogu soo qaadi lahay xirfadda ama farsamada marka strategic plan-ka anagaas ay ku jirtaa 2020 ilaa 2024 in badanna waan ka soo shaqeynay sanadkaad u dambeeyayna sida oo kale 85 ilaa iyo 34,129 baan train gareynay sanadkan 85 marka soo dhawaado ardaydiina cusub oo 85 ah 6 bilood oo training ka ah iyo 1 month oo skills training oo entrepreneurship baan siin doonaa NCA-na ayada ballanqaadayso inay bixiso wixii qarashaadkii ah sababtoo skills training-ka lacag sahlan kuma baahdo especially marka aad fiiriso running course-ka sida items-ka wax lagu baranayo haday noqoto electrical haday noqoto tailoring materials-ka lagu baranayo wax sahlan maaha so NCA intaas ito bixinayso macadkiido ka kabeyso inigana marka arday ahaan waxa laga rabaa inaad ka soo baxdaan sababtoo ah waxaan aaminsanahay hadda maalintii oo la qaadanahay 3 kartoon baa wacay ka bixin oo arday ah marka waa garan kartaa 85 nafas oo iniga aad heysheen kuwa kala waayay oo fursadaas aan helin marka inigii fursadaasi too helay inaad ka faa'iideysataan agaasimaha xaafadaha dawladda hoose ee Garoowe Xaliim Cabdul Qaadir ayaa ku dhiirigelisay dhalinyaradan in ay bartaan farsamada gacanta waxa lay aad uga dadaalaysaa wax u baran lahaydeen adduunka farsamada lagu shaqeystaa waxa lay ka sameeyay waa farsamo yaqaan waxa technology-ga aan isticmaalayna sameeyay waa farsamo yaqaan Soomaalidu waxay taqaana kulli jaamacadaha lama ogola farsamada Soomaaliya way jir jirtay iskuulka farsamada jir jiray jaamacadda farsamada gacanta jir jirtay waxa jir jirtay maxay tahay injineeradan injineeri waa farsamada gacan wax gacan laga qabanayo marka nasiib baa u yeelateen dhalinyaro waxaan rajaynayaa hadii Ilaahay idmo nafto aan ugu jirto marka aad dhameysaan idinku qalin jabinaya inaan idin la kulmo hadii Ilaahay idmo agaasimaha farsamada wasaaradda shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha Cabdi Muuse Maxamed ayaa munaasabada soo xiray insha Allah waxaan rajaynayaa xafladda qalin jabinta idinku state-tarishintii neeba si fiican uga faa'iideystay xirfadii bartay shahaadadii haysta inaan isku nimaano hadii Allah noo qalin jabinta insha Allah isla markaasna saan ila ka hadlimay oo aan la sii riixaya intii shaqada la riixi karo loobin baan ila sameeyaa advocacy-a dadaal badan bay dawladda ina gelinaysa idin kale waxa la rabaa inaad ka faa'iideysataan fursada ina dayicin Samir Cabdi Cali warbaahinta dawladda